بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. هل كان وحن دوني يا كليب كنا ما أنت ما هذا كان وحن وقبتي إن شيغو جرجي أو وح وير القرشي سن وموغني وموغدا ولا كل مي أنا جوا كم كان لا صو وير راي قاري لجليي قاري سو قرشي سن لو جليي ما همر كي كوباد وحكوه رئيسي هبين سد حبين كوه رئيسي إن جرجي قاعد ضل صو دري أي دب كو قبتين oo taayirinta la soo qaaday dab ku qabteen markay dabka ku qabteen iyakana way xidhiidh bay leeyihiin kan waxa uu yimi sida imkaynimadu u sheegeen sirdoonka yimi isla dhacdadiiba gaariga lama qaban lama baarin inamadii masajka joogay ee gaariga la jiiray ba qaar kood la yiri maxaa u sawirteen waxay muuqataa weerar qorsheysan oo ay dawladdu ku tala gashay oo ay doonaysay in ku cabsi geliso maaha labadaas oo kaliya waxa ka horeeyay oo ku saddexa in aniga iyo madaxweyne musharax madaxweynaha iyo ku xigmada bishaar ahmed xukuumeenka markii ay dhacayeen dhalinyaradii mudaharaadka soo baxay inay sameeyeen gaari inay damceen inay najirsiyaan waxa soo dhami waa cabsigelin doonay in lagu cabsigeliyo waxaan leenahay waxa doonaysaan dila waxa doonaysaan xira waxa doonaysaan qaada waxa sun cabsigelin maaya inta doonto soo kaxayso ilaa hadda nimanka sheeganaya amni baan ilaalinayna ee ku celcelinayay ee lahaa amnigaanu ilaalinayna amniga muwaadiniinta aanu ka mid ka nahay ee intaas soo dhacday ma raba kamay jawaabin kamay jawaabin gurigayaga la gubay dabka la suray kamay jawaabin gurigayagan iminka waxa weeye dhacdadan ku dhacday ee la dumiyay gaariga dumiyay waa gaari dawladdu leedahay wasiirka gaashaandhigaas kale waxaana ku cadeynaysaa markuu gaariga galay hadday shil tahay wuu joogi lahaa wuu cararay waa la qabtay intuu ku banjaray baa la qabtay waxaa soo dhami waa dhacdooyin qorshaysan oo loogu talagalay in muwaadiniinta wadani mucaaradka lagu cabsi geliyo waxaan u sheegaynaa ergadii noo timi ee aanu hore ugu sheegnay nabadda aanu hore ugu sheegnay inaanu joojino mudaharaadkii inay dawladdu waddo provocationkii inay cabsigelin waddo inay rabshad waddo inay iyadu rabshadii doonayso oo u yaadanayso waxaan u sheegaynaa qolada ammaanka sheeganaysa ammaan baan ilaalinaa ammaan ilaaliyaan ma jirto waxaad arkaysaa taliyaha booliska iyo wasiirka shandhigo ku celcelinaya ammaan baan ilaalinaynaa ammaanka waxaanu mas-uul ka nahay oo hoggaaminaa inta badan mujtamaca reer Soomaaliland oo 77% ka badan ayaa labada xisbi mucaaradku hoggaamiyaan ammaanka noocaasa ayaa dadka noocaasa baa rasaas lagu riday ammaanka uu sheeganaya leeyahay waanu ilaalinaynaa miyaanay muwaadiniintan mucaaradka mas-uul ahayn miyaanay ka mid ahayn miyaanu ka mas-uul ahayn yaa uga mas-uul ah ammaankayga dib loo geystay yaa ka mas-uul ah waa arrin ugu cabsi gelimaysaan ee wax runtay tegi runta ayay tegi waxa doontaana sameeya gargadana waxaan u sheegaynaa dunida u sheegaynaa shacabka Soomaaliland u sheegaynaa inay wadaan provocation noocaasa cabsigelin wadaan cagajugleyn wadaan mana aqbali doono waanu ka jawaabi doonaa hadday sii socoto waa maatintii.